إذن كقران كسومالي لان يكسوغان قبل كسول غارهان مغالد اللاسعانو دا يابينيه ورشيغيان حتو يا يوغيستين إذا مدو ورشد دا بيها اللاسعانو دنتو سعودي دقالكو تاليها إذن كقران كغوش عد غاشان لسر محمود عثمان داري اندا يره أيا شيغي ان دقالك اللاسعانو دنتو سعودي اي مسوليات دي دا إيا إلالين تا ورشد دا اي غعان تاكو هايين إذا مدى قران كسومالي لان وحانو وحبا كمچران كو تلمامي ان مدافع لغو غراعي ورشد دا لنا فرفرتاي waxaan ku soo garnay warshadii biyaha ee laascaanood ee goocada ku taalay ayaanu saaka saxaafada ku qabannay marka warshadaan intii dhibaato ka dhacday laascaanood ba waardiyaanu ka ahayn way ilaalinaynay lama furfuran oo madaficina kuma dhicin rasaasna la lama dhicin way bad qabtaa aad iyo aad way wanaagsan tahay warshada ma doon dhanbay ka dhaxaysa sida lafteedan ugu kaliftay inaanu ilaalino waardiyo sabayno oo waa nafti qofka bilaadanka ahayna naftiisa inuu ilaashadaaba aad u qurux badan hijinadu waa bad qabaan oo waa kuwa iga dambeeya hareerahan ay iga xiga waanay bad qabaan sida darteed waxaan leenahay qolada leh rasaas baa la la dhacay ama waa la gubay ama madaafiic baa la la dhacay inaana waxba ka jirin qalabki waa ka iska yaala aan u sheegayna umada inaana arrinkaasi arrisal yar aad dartoon lahayn inuu yahay hadii lahay ka dhigo anigu waxaan ku soo galay gooc cadde masuul waxaan ka ahay sidaan ciidankayga iyo taliska masuulka ahay baan ugu masuulka ahay.